ಮಲ್ಕಿಯೋ ಡಿ ಸೋನ್ ಮಾರೀಡ ಅಂದ ವದಿಯ ಸೌದರೆ ಮಮ್ಮಾಲೆ تارس نيما ذاية دانتا قود لاتشي راكي قبيل قدو ذا لو غديقو ياندقا لاي وحل للا قود دك ديقين با كمي دين دان دوبي وركينا ما يسو درتان هادي داريس كي يداد كي ياغوس قبطان او الدقيق قد الدار غيادة الله حلو saanu deegaanu nahay dabalo mashido in dhantada wardoon waxay ku timid oo silsiladu ku bilaabatay dareen aniga igu jiray xali ahaantayda ah oo waddankii maadaama ay muddo hore igu dambeysay sidaasay ku bilaabatay horta si saxa oo dareenkayga ka tarjumaysa ayay ku bilaabatay dhantada iskamaana ay bilaabanin oo ma wax iskiinsa ma ahayn jacayl aanu qabay waddankii iyo xiise aanu qabay boholyow jira daltabyo maxaan ku dhahdaayey inaan waddankii tago inaan jeclaan lahaa inaanu xiisay markii dee muddo aan ka maqnaa sidaa daraaddeedna maanta maaragtay xiiso iyo jacayl aan u qabo waddankayga inaan aado ama joogo darteedu baa iga keentay marka sidaa daraaddeedba waxaan is yiri bal suugaantu waa meelo badan tahay bal wareyso u dir horta bal nimankii waddankaaga dambeeyey bal wareyso oo u dir in maaragtay soomaalida awalba war ku nool bayada wareysigu waa la iswareysan jiray marka bal wareysi u dirbaa sida saasaan iyo dhaantada ku bilaabatay waxaan ka mid ahaa fanaaniinta ka jawaabtay dhaantadii wardoon ee saaxiibka cali dhaanto ee silsilada dheer noqotay dhaantada sababta aan uga jawaabo waxay u kalifay kow waxaan ahaa dadkii su-aasha lasoo weydiiyey ee deegaanka ku sugnaa ahaana dadkii fanaaniinta ka mid ahaa maadaama fanaaniintu yihiin codka bulshada marka waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo waxaana uga jawaabay saan markii islahaa su-aasha markuuna soo weydiiyey waxyaala badan buu saaxiibka cali dhaantana soo weydiiyey oo deegaankii maxaa lagaga jiraa saboolkii ma laga baxay ma dalxiistaan waxbarashadii ka warrama markaa sidaan u arkayey markii inuu deegaanku yahay anigoon dowladdii dhaliilaynina difaacaynina shacabkiina eedaynaynin suwax markii aan islahaa wax ugu jiraa un yaan uga jawaabay markaa dhaantadan ka jawaabay laba qalacdood oo ka mid a daan idinla wadaaga labada qalacdood ee dadka in badan oo ka mid isoo weydiiso dadkuna waxaa markay fahmi waayeen wixii uu sarbeeb yahay suu qofkii u arko iyuu u fahmayaa labada qalacdood ee mitqaana ay usoo noqday ee dad badan isoo weydiiyeen waxay ahaayeen qalacdii waxay ahayd dhankii dowlado uu dadaal weyn ka jiro shacabkiiyo istiiliyoon dantooda garan wayba uga dartaay xoor u daansho la yidhi dadku markaa qalcadda halka u dambaysa wayba uga dartay xor u daansho la yidhi bay dad badan oo ka mid isoo weydiiyeen ma dowladdii baa uga dartay baa la yidhi marka ma anugu dowladdii inay dadaalayso waan sheegay laakiin shacabkii inaan xoriyatulqowlka ka faa'iidaysanaynin oo qabiilqabiil ay isu qabsadaan iyo dhul ay isku qabsadaan iyo waxa ay ku mashquuleen marka qalcaddaasi saasay ahayd waan sugayay in laga soo jawaabo dhaantada dhaantadan laga soo jawaabo waan sugayay sababtoo hadda warku waxa uu leeyahay warcelis marka markaad wardoon tahay hadda waa inaad warcelis hesho oo akhbaar lagu soo siiyo meelaha taabatayna lagaa maaragtay lagaaga soo jawaabo waxaa taabanay maaragtay bal dadka lagu bulshaabay lagu wacyigeliyo la yidhaahdo dadkeenu weli saa umayn bislaanin laakiin waxaan rajaynaynaa inay bislaadaan waxaan ay fahmaan oo maaragtay qabiiladu ay ka baxaan oo qaran loo gudbo oo dadka hawshaana weli dadaalkeedii baa la wada ayaa sugayay sidaa daraaddeedba waxaan ugu celiyay rindowara meelaha qaarkeed oon ku odhi maaragtay waxyaale aan ogahay dee anigoo ayaga isku daray waxyaalihii aan ogahay soo sidii ma aha marka taasaa rindowara keentay marka raggii anoo yar taabanaya waxaan ku odhi ragga dacarta malab raggan dacaarata malab dusha kaagaa shubi hee qabyaala diin afku dabar jaro warkii adsu tirteen qaybayga ma degin markaasoo micnaheedu ahayd warkii aad iisoo dirteen qaybo ayaan weli iga degnimayo dhaantadan silsilada noqotay uu saaxiibka cali dhaanta bilaabay ee wardoon aada baan usoo dhaweynayaa waxaan u arkaa silsilad qurux badan horey uma arag silsilad dhaanta dhaqameed ah oo dadku isweydaarsanayaan heeso iyo gabayo waan arkay markaa wax dhaqankiina ku saabsan layskuna xog wareysanayo aad baan usoo dhaweynayaa fanaaniin badan iyo awaaniin badan baa ka jawaabtay nin walba fikirkiisa iyo aragtiisu kaga jawaabay